بسم الله الرحمن الرحيم. تاريخ ذا مقالة ذا مقدشو قيبتي لبعض dadka Soomaaliyeed waxay degan yihiin dalka Afrika jacalkiisa bari asaaska magaalada muqdisho sida aan hore uga soo hadalnay qaybtii koowaad waxa uu qiyaastii aad ugu dhowaa ayaamihii ay dhisnayd magaalada taariikhiga ah ee Serubion, taa oo ay taariikhdu ku caddahay in ay dhisnayd qarnigii koowaad ee miilaadiga. sidaan hore uga soo hadalnay waxaana lagu sheegay in ay ahayd magaalo dekad ah iyo suuq weyn oo ganacsi xoog lihi uu ka jiro. waqti badan uma dhaxaynin dumidii Serubion iyo dhismihii magaalada muqdisho. taa ayaana caddaynaysaa in muqdisho jiritaankeedu soo taxnaa muddo ka badan 1000 sano. sidaa awgeed waxay muqdisho u bambaxday inay tahay magaalada ugu qadiimsan iyo tan ugu muhiimsan ganacsi ahaan marka la isku soo duubo bariga Afrika. saldanada muqdisho waxay ka soo bilaabantay markay soo degeen dad carab ah oo la oran jiray Imuzidiyiin oo deganaanshahooda muqdisho la wariyo waqti aad u horreeyay, taa oo ay ka dhalatay saldanadii Al Muzaffar oo ahayd federation ka kooban Soomaali iyo Carab. wuxuuna federationkaasi ka maarmi waayay in uu ku xirmo qarankii ajuuraan ee xoog badnaa. dhaqdhaqaaqa ganacsi. culimada archaeologiga ee baara taariikhda dadkii hore iyo raadka ay ka tageen waxay qoditaano ay sameeyeen ku heleen lacago laga leeyahay Shiinaha, Sri Lanka iyo Vietnam, taa oo caddaynaysa in ay la lahaayeen ganacsi xoog leh saldanada muqdisho. inta badan lacagaha Shiinaha waxay ku taariikh ahaayeen sulaaladii Song, walow la helay lacago ay taariikhdoodu ku aroorayso sulaalooyinkii Ming iyo Qing sida ay sheegeen culimada archaeologiga. tusaale ahaan khabiir Ingiriis ah oo la yiraahdo Richard Bancast waxa uu yiri sidan: muqdisho waxay u dirtay safiir sulaaladii Ming ee Shiinaha. boqorkii Yong Le waxa uu soo diray Admiral Zheng He si uu ugu celiyo safiirka magaalada muqdisho. Zheng He waxa uu muqdisho soo booqday mar labaad sanadkii 1430. haddii aan in yar ka sheegno taariikhda Admiral Zheng He, waxa uu ku dhashay Kungyong oo ah tuulo ku taala gobolka Yunnan ee dalka Shiinaha. waxa uu ka dhashay qoys muslim ah, magaciisana waxa uu ahaa Ma He. Yunnan waxaa waqtiga ka talinayay Mongoliyiinta. sanadku markuu ahaa 1381 waxaase xoog ku qabsaday ciidamada sulaaladii Ming. Ma He waxaa loo qabtay maxbuus ahaan isaga oo 10 jir ah, wuxuuna adeege u noqday Amiir Zhu Dai oo ahaa boqorka mustaqbalka. wuxuuna adeega ka ahaa guriga reer boqor. magaca Zheng He waxaa u bixiyey amiirka. waxa kale oo loogu yeeri jiray magac labaad oo ah Sambao oo loola jeedo 3 jawharadood ee diinta Buddhista, the 3 jewels of Buddhism. ganacsatada muqdisho dhulalka fogfog ka sokow waxay xiriir ganacsi oo xoog leh la lahaayeen dhulka ku yaala bariga Afrika marka koonfur loo raaco. tusaale ahaan waxay saldhig ka samaysteen Sofala oo hadda loo yaqaano Nova Sofala oo ahayd dekadda ugu muhiimsan boqortooyadii Monomotoba ee caasimadeedu ahayd Montfora. waxay ku tiil daanta webiga Buzi halka uu badda kaga daro ee gobolka Sofala ee dalka Mozambique. waxaana helay ganacsatada iyo badmareenada muqdisho iyaga oo geyn jiray dharka suufka ka samaysan kuna soo bedelan jiray dahabka. waxaa iyadana mudan inaan xusno in muqdisho waqtiyadii dhexe ee midiybalka loo yaqaanay oo ay hogaaminaysay ganacsiga badweynta Hindiya waxay samaysatay lacag iyada u gaar ah si ay u sugto jagadeeda ah hogaaminta ganacsiga una fududayso dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee gobolka.
lacagaha waxaa ku daabacnaa magacyada in ka badan 20 suldaan. lacagta oo u samaysnayd habkii ay u samaysnaayeen lacagihii faadumiyiinta iyo cuthmaaniyiinta. waxaan qiyaasi karnaa in saldanadda muqdisho ay ahayd mid ka mid ah saldanadaha ugu xooga badnaa dhaqaale ahaan waddamada bariga afrika ee xilliyadii taariikhda ee dhexe. dadkii ku hoos noolaanaa saldanadda waxay ku haysteen heer maciishadeed oo sare. lacagta muqdisho waxay ahayd mid aad u faafsan oo si aad ah looga isticmaalo gobollo fogfog. waxaa qaarkeed laga helay dalal ay ka mid yihiin imaaraadka carabta. waxaana ku daabacnaa magaca suldaankii qarnigii 15aad ee magaciisu ahaa cali bin yuusuf. waxaan halkan ku xusi doonaa qaar ka mid ah magacyadii salaadiintii isaga dambeeyey saldanadda muqdisho oo magacyadoodu ay ku daabacnaayeen lacagaha la helay. ma aha sida ay magacyadoodu isugu xigaan in ay u kala dambeeyeen, sababta oo ah lacagaha la helay waxay ahaayeen kuwa aan ka badnayn hal cantoobo. waxay taariikhdu sheegtay in sulaaladii faqruddiin ay ka mid ahayd sulaalooyinkii ugu horreeyey saldanadda muqdisho. magacyada salaadiinta waxaa ka mid ahaa abubakar bin faqruddiin, abubakar bin muxamed oo ahaa suldaankii talada muqdisho hayay wakhtigii uu booqday ibnu batuuta, cabduraxmaan bin almusaacid, yuusuf bin saciid, suldaan maxamed, rasuul bin cali, yuusuf bin abi bakr, maalik bin saciid, sultaan cumar iyo zubayr bin cumar. sahano 3 ahaa oo cilmi baaris oo lagu sameeyey magaalada warshiiq sanadkii 1920 iyo 21 waxaa lagu soo helay lacago uu ku daabacan yahay isla suldaanka aan hore u soo sheegnay. waxa kale oo uu caalimka la yiraahdo Enrico Cerulli uu daboolka ka qaaday in lacagta ay isticmaali jireen saldanadii muqdisho. waxaana la dhigay Scuola Orientale ee jaamacadda Roma. waxaase guuldarro ahayd in la waayay oo ay luntay dagaalkii labaad ee adduunka. sidoo kale Cerulli waxa uu ka helay lacagtii hore la mid ah tuulo ku taalo meel 14 kilomitir u jirta magaalada warshiiq dhanka waqooyi galbeed. sidoo kale dalka Ciraaq ayaa laga helay sanadkii 1971 lacag maar ah oo uu ku daabacnaa suldaan cali bin yuusuf. iyo lacag kale oo birta bronska ah ayaa iyadana laga soo qoday belid oo u dhow Salaala ee gobolka Dhoofre ee dalka Cumaan. intaa waxaa noogu dhammaaday qaybtii labaad ee taariikhda magaalada muqdisho. qaybta saddexaadna kala soco isla channelka Rugta Hiddaha. درخشنده سره